kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkaas oo aanu ku eegi doono barnaamij loogu magacdegray socdaalkii nabadda ee culimada ugu waaweyn gobolka Sool ay ku kala bixiyeen deegaanada xoolaadu ka dhacday ee koonfurta gobolka Sool. Culimada ayaa markii ay halkaas gaareen beelaha walaalaha Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inay qoriga dhigaan oo ay nabad qaataan. أبي ويلي أنا تكلم يوم صدقين أنا بتشوتشين مينو إديار موتين أو شغلنا إسلام دول كان تحجلين أما سدين تينا ترسم هذا أنا حيرنين ودال الحوكس آخره مركوس قرده جو كركذا هوسة أول الكضافة كمرو لقو كل ماي diiqad iyo ciile dakanooyinku galay markii la isku daba joogo dadabsiye ma aamino guriyaha loo diyaafaday dumarkiina kala quuste oo way iska diba jooge dugaagii abeesada ayay dad iswadaagaane qalbiguna dam weeyo rajadu way iska daba teele dadka baa ruuxi ugu xigay yuu ka didayaaye deganaasho way kala tageen uu ku doogsada ee xarkihii iblis daajay uu daaqalka u galay dacal kale haddaan eego dunidu waa yaabe nin dulleeyey qoladay ahayd hooyadii dihatay ama dahabadiisii tolkee dacwada u loogay ee seedigiisii daba deeqada u mehershay dumbuq yar rasaas doora iyo waran la doonaya ama duqaydi heerkii dhammaan xididkii soo doortay intuu dooxo libin doonaya waa damiin marane sadaha la dhalandooriyey diifta la asqaysan habaryaraha daadumahayee dalac la meeraaya hooyada ilmada duugaseedii liliyadu hayso waa dunigadoon iyo hal aan diirka galahayn miyaan hertolkay dakhalka jabay ilaa dareemaynin miyaan culimadii daacadnimo diinta fidinaynin miyaan duubabkii xaajada dib u jaleecaynin caqligii miyuu dowday oo garashadii daashay taariikhdu waa qalin ku duug jiil dambaa warinne miyaan sharafta deelqaafku galay loo godayahaynin miyaan dacarta ciilkiiyo isdhucu jeerna damahaynin miyaan deeqda eebiya raxmaad cili danaynaynin abaarta miynaynu ka baxno miyna rabin oo ilaahay rabi noo shubo miyaan deeqda eebiya raxmaad cili danaynaynin miyaan daadta aakhira dadkani doc ka garanaynin dacal kale dantii guud haddaan dib uga faalloodo degmadeenna amar baa ka jira guuldariya yaabe dadweynuhuna amakaag la dhimay daawashiya ceebe dhowr haloo inoo daran haddaad idaransiiyo doqonnimada ceebooda dugsiga door isodambog nin waliba waxa ismoodaya inuu niraga yahay laakiin waa doqon liita mar hadduu talkii dilay walaalkii dilay abtigii dilay doqonnimada ceebooda dugsiga door isooda moodka kala ruuga ifiyaha isdili beed u kala doodka isdacweynta doodaha dhalada layska soo daayo odayaasha doobinahaya doocna garanaynin durbaankooda iyo hertolkii loogu dawgalaye isdaweeya sharaftii dunta rugta ceebtiya anagu waxaan nahay dadkii dhexdhexaadka ahaa ee aan labada qolo midnahay maga ugu horeysa ilaahay beerkeenu ku dhacday soomaaliya kulligeenba marka labaad ilaahay laba dahayna fahasin marka saddexaad ilaahay dhibaato ahayna korqaado marka afraad ilaahay cirka raxmaad qeyr qaba inaga siiyo ayaata ilaahay naga jiray Amen.
شيخ عبد الناصر حاجي أحمد يا وحو هل كاسي كتشي دي هذا الدور ودين عيب بلان تابان اي ودمان تيكو سابسن مهمة دا اي نبا دولة دا ين لغم مارمان اي تا ين لسوح اليو حس اللوني دي ورال تنما دي حقال كي يو حكت دي سلماركانا قولك لدقو او نبا دلقاتو إلهي يا قلبي قفك عارف صار تكسر إلهي يا إنتي أنت وأنا حريصة إلهي إنتي كدمتي لولا غيرنا حريصة
إلهيو أنت عيل غبت عيل كسر إلهيو نودع نود دائمين إلهيو نود دائمين odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa iyaguna soo dhaweeyay socdaalka nabadda ee culimada gobolka Sool ku mareeyeen deegaanada koonfurta gobolka Sool ee colaadu saameysay iyaga oo ka hadlay sida ay ugu baahan yihiin nabadda iyo xasiloonida walaaltinimo شيخ عبد الناصر حاجي احمد دكتور احمد اسماعيل مرو هذلك غبغبدي سغد دبا مري اي وها اي شيغين ان اي ديغانادين اي نبا ديارو يين اسلام مركان اي دونيان ان هلكاس لغا سيان بقادو سخدالك نبدا او ان لا جوجين الا لغا غاريو نبد وارتا إن شاء الله تعالى وقاس كون ميا إلى يوحنا كبر إلى نبدأ نوهر قليو إلى يوحنا كبر إلى برواقي رحمة الله ينسيه على دع الله نجتش بيو وصلى الله على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. إنت أسكت بشعب كديجان كا يا واحد سكقة ذين سبارين كده يا لي يجو الله بتسوي القليي شيء جينا إنا سقيرة لأن نبدأ هو ذقتين وندعو علماء ذا وعائنا شيء جينا إنا نبدأ كشقين يعني يحصلون ذا يهند حكتة أو حجالة وأنا المرن بكلام مارمين عبد الرشيد حسن عدي وربعين تهرفة دي ميديا لاس عانوط